dalxiisku haddii aad dalxiisku ula lahayn dhaqan waa nin surwaal sita laakiin aan shaati sidanin. Runtii waxaan qabaa dalxiisku dhaqanka meelo fara badan ma ka soo galaa, gaar ahaan markaynu soomaalida nahay. Sideedaba horta dalxiis waxaa la yidhahdaa markuu qofku goob ka tago, goobta uu gurigiisa u degan yahay ama goobta shaqadiisu tahay uu ka tago ee uu goob kala qabto. Dadka qaar baa waxay u yaqaanaan markay suuqa aad soo qabato ee aad ka timaado, maanta gurigaaga aad ka timaado ama goobtaada shaqo aad ka timaado ee aad caawa rabto inaad Lido Beach aad kafay ka soo cabto, inta aad sii socoto dalxiis baad ku jirtaa. Marka dalxiis waxaa lagu qeexaa markasta markaad goobtaada ka tagto adiga oo u socda goob kale oo aad ku nasanayso. Sidoo kale iminka dalxiiska waxaaba laga dhigay qayb cibaadadii ka midaba waa laga dhigay xajkii iyo cibradii waddamada qaar waxay ka dhigeen in uu dalxiis yahay. Sidoo kale waxaa jirta haddaan xagga dhaqanka usoo qeyno waxyaalaha aadka dunidu maanta ugu tartato waxaa ka mid a cuntooyinka. Waddan waliba cuntuu leeyahay, cunto iyo dhaqanna meel ba iska soo galaan. Waxaa jirta heesaha, heesa hawlaadeedka, agabka inu isticmaalo inta ugu badan ama dadka dalxiisayaasha ahi waxa ay danayaan bay ka mid tahay. Marka si guud waxaan kusoo koobayaa waqti badan luminaynin, marnaba dhaqanka iyo dalxiisku ma kala maarmaan, waana isku lalan yihiin. Aad baad mahadsan.